wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jiray solar systemka ay ku soo kordhiyeen ceelasha biyaha ee Gabeley mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa wax kaliya waxaan ugu hartay magaalada 460 ayaanu biyaha siinaa halkan booqashada xarigana nooga sharaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana soo dhaweynayaa een wixii hadba noo harsan kulli wax baad naga qaban doontaan hadii aad leedahay Saleeban aad baan isugu fiicnayn markii waru joogayba waxay noqotay saddexda ceel in loo saaro solar maalintii waxay soo saaraan ceelashaasi solar taas waxay soo saartaa 1500 mitir kubay bay soo saartaa een wasiir culays badan bay ka dulqaaday tan oo qurmaha wasiir burcayna aynu saarnay 7 ceel een oo solar ah berberadiina tigi doontaayo aynu saarnay solar diimaha uu sheegay wakaaladda culayska saarnaa bayna ka dulqaadnay wasiir waxaad ogaanaysaa wakaaladani inay la tartamayso wakaaladaha burco iyo berbera oo aanad sidii hore kula xisaabtami doonin oo ay noqotay wakaalad weyn shaqaalaheedina koobcay magaaladiina ay biyaha gaadhsiisay saasayn wasiir aynu kula xisaabtami doonaa waa solar systemkii magaalada Gabeley waraabinay waa ceel 1 iyo 2 marka insha Allahu tacaala kulliiba waa guulaha aynu taabanayno aynu ku faanayno oo qarankana soo kordhay shacabka reer Gabeleyna soo kordhay oo naga mahadnaqayna wasaaradda biyaha oo mid dhalkeedii ilaahay wasiir Saleeban Cali Koore mark bilowgeedii hore aakhirkiina maanta ilaahay ku soo beegay waxaan filayaa ilaahay idinkiisa inaan dadaalkeynta wax ka sii badanaan hal wasiir solarkan ee wasaaradda khayraadka biyuhu ay hirgelisay taa macnaheedu waxa weeyaan markuu inay qaranku tashado ay shicibkuna ay garab istaagaan ee la isku duuban yahay ayaa horumar la sameeyaa horumar kuna dhaqaaqa waxaan xasuustaa maalmihii jiinada hore la keenayay oo wasaaradda maaliyadda ka mid ahaa cashuudhaafyada la sameeyay oo ku saxeexnaa wasiir Koore maantana farxad labaad bay tahay in solarti uusna xadhiga ka jarayo maskaxdeeda waxa ku jirta inay wajahle il ishan ka duwan iyo system ishan ka duwan ay hesho meel fiican baan ahay noo maraysa meel fiican bay maraysa Gabeleyna waxaan isleeyahay waa run waa la soo dardaarmay qoladii Carabsiyo Gabeleyna waxaan isleeyahay hadday qoladaasina ka go'aan sistemka weyna cagaheeda isku taagtay agsi xildhibaanku hadda maareeyahayda waxbu sheegay inuu meel fiican wax soo marinayo sheegay waxaan u baahanahay taasoo dadku wada taabto boqolkiiba 60 baa magaalada la waraabiyaabaa tiri laakiin waxaan u baahanahay inaad boqolkiiba 100 gaadho boqolkiiba 100 in magaalada biyuhu gaadhaan baa loo baahay wakaaladuhu siyaasadda loo dhisay waxa weeye in wakaaladuhu iswadaan in lagu soo noqnoqdo lacagta dowladda iyo shirinka dowladda ee la galay haddii mar laydin dhaqaajiyo waadan marmiin meeqa sharba meesha ka dareeyaa u tahay marag ha soomaad garan mar iyo labo iyo saddex talcada laydin ka saaro sii socda yaa way u egtahay waxaa sharaf noo ah anigoo ka wakiil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waanu siyaasaddiisa fulinin iyo xisbiga kulmiye inay ballanqaadkii dadka ay u ballanqaadeen in meel fiican la marinayo in dadku biyo helaan waxaan ognahay dowladihii ilaa 60-kii ilaa kulmiyihii koowaad iyo inta maanta la dhisay ama dhaam ha noqoto ama biyo ha noqote inay inta badan tahay la sameeyey xukuumaddii kulmiye oo madaxweynuhu hoggaaminay haba ayaan waqti badan lagaaga qaadi anigu cidna iyo waan aqaanaa rumarka marka wasiir cusub meel yimaado kambayn baa bilaanba kanaa yimaada kooraa yimaada hebel baa yimaada waa kaa nin waqti 24 sano ka hor baan wasiir ah anaga waxaan walaalaa ninka shaqeeya cabdiwaraabe wuxuu oran jiray kaasaan adeer u ah allah u naxariistay anigu waa ninkii mas-uuliyadda ka soo baxa adeer baanu ah guul baan idiin rajaynay waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubaa muuqaal maqalka caalamiga ee kalsan tv gobolka cagaaran ee Gabeley.